قدوميها محكمة قبل كسناك علي صديق حاجي فارح وبريه ودنبيهي ديغانة فوق قبل كسناك كوادي قارسين تشارعيغا يو قرقادي داداد كا كنول ديغانة ميييغا يو دحيان دعوداها ووقتي قدو ساميحي وايي إنا إلي ما دان قوباها محكمة دو كتران أيا كور بحييي هولها بلارن إي محكمة قبل كسناك كوادو قودهان با قبل كا سنة ديشة تابلود دعودة فرابدان بانو أيا نقادني dul aan markii hore sanaag ama maxkamadaha gobolka sanaag ay intii jirin baan maxay haytay yaanu gaarsiinay dacwadaha mobile-ka intii aan joogay gobolkan dul fog fog oo ama wadooyinkoodu adag yihiin oo aan markii hore cid tigi jirin ayaanu furnay maxkamad gobol ahaan inaanu tagno oo ku tagno dacwadaha mobile-ka sida aad horeba u aragteen maxay tahay dhowr jeer baan tagnay meesha leh ceel dibir waxa weeyaan waa soonaha maxay tahay berbere iyo sanaag u dhaxaysa waa dhul adag waa dhul aan weligeedba maxay tahay iyo tuulooyinka ku xeeran waa dhul aan maxay tahay weli aan maxay tahay ciidamada dawladda iyo maxkamaduhu toona aanay tagin dhulkaas waxaanu gaarsiinay inaan ku tagno ciidanka booliska iyo maxkamadaha oo aanu dacwadaha mobile-ka geyno beeyooyinka iyo maxay haytay howlaha la isku hayo aanu geyno qolo oo tagnay maxay haytay dhulal kale oo maxay haytay sida buuraha kan maxay haytay dhexe ee cirshiida ee dhulka kan maxay haytay gaacid iyo dhulka kan marka hore iyagana aan cidiga jirin dhul hoose ah waanu tagnay iyagana dacwadaha mobile-ka waa kusoo qaadnay degmooyinka sida joogtada aan u tagno ee dacwooyinka mobile-ka aan kusoo qaadno waxaa ugu waaweyn marka hore laba degmo ugu waaweyn degmada garaadag iyo degmada ceelfoy iyaga labadii wiig ama bishii ama laba jeer baanu tagnaa ama mar baanu tagnaa dacwadahoodu waa dacwado aada u badan mayd waanu tagnaa dacwooyinka waa kusoo qaadnaa degmooyinka dhiidaana iyaguna waanu tagnaa oo waxa weeyaan dacwooyin baanu kusoo qaadnay meesha laahdo hulul dacwooyin kusoo qaadnay iyo tuulooyinkaba runtii dacwadahan mobile-ka ah ee aanu gallo ee maxay tahay aanu mobile-ka ku tagno waxa weeyaan waa dacwado dadka maxay tahay muhiimad weyn u leh xagga cadaaladda waayo waxa weeyaan qofkii dacwoonayay ayaa waxaa loogu tegayaa meeshii uu doonayay baa loogu tegayay علي صديق حاجي فارح قدوميا محكمة دا قبل كسنة قول لويدية سؤال هيدا سيدا ايو اركان داد كا اي قارسيين محكمة دا وريكتا دعوة دها ايو قادان ايا كوشوابي waxaa weyn horta way soo dhaweeyaan dhinacyadu adeegaas maxay tahay mobile-ka maxkamadaha gurgura dadku aada bay usoo dhaweeyaan aada bayna ugu farxeen markaanu maxay tahay ugu tagno labadii qof ay ishayay deegaankii ay ku noolaayeen ama meeshii ay joogeen markaanu ugu tagno dadku aad iyo aad bay ugu farxaan waana soo dhaweeyaan go-aankaanu soo saarnana inta badan wuxuu noqdaa go-aanno dhexalgalaho ay qaataan kuwa rafxaan laga qaataana way jiraano ilaa maxkamadda sare hadday doonaan taga gobolka sanaag ayaa ah gobol baaxad weyn isla markaasina ay adag tahay in lagu gaadho deegaanada dacallada gobolka waqti iyo maalmo kooban cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada cargaba